xamudooyin ku dambeeyay guud ahaan dalka ee jamhuuriyadda Soomaaliland lagu jiray ololaha kaambeynka saddex xisbi qaran xisbiga cadaalad ee daryeelka u codaya maanta ay ahayd maantii 7-aad ee uu lahaa ololaha isla markaana ay ugu dambeysay ololihiisii muddo 7-aadkaas soo waday taageerasha xisbiga mucaaradka u codaya maanta subax balaaran ka muujiyay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka ee jamhuuriyadda Soomaaliland halkan waa beerta xurriyadda iyo sharciyada waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa isla markaana ay ku dabaaldegayaan kuna muujinayaan cududooda taageero ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee UCID isku soo duuba taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa maanta u muujiyay isoobax ballaaran aan hore uga dhicin caasimadda Hargeysa mas'uuliyiinta xisbiga cadaalada ee daryeelka UCID ayaa taageerayaasha kala hadlay fagaaraha beerta xurriyadda waxaana halkaas uga horreyntii hadal looga soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Maroodije ee xisbiga cadaalada ee daryeelka 13 November doorashada dhacaysa shacabiga Soomaaliland waxaan leeyahay shacabiyo horena waa lagu xilcelinay hadalka haddaa doonaysaan inay cilmidi ka hadho xisbiga cadaalad iyo daryeelka taageera oo sharciga iyo kitaabka sunnada rasuulka sallallahu calayhi wasalam waxaanu ku ballan qaadaynaa siduu madaxweynuhu u xaqiijiyey in dalkan lagu maamuli karo oo lagu maamuli doono waayo dalkani waa dal boqolkiiba boqol islaam ah waxa weeye in kitaabka iyo sunnadu ay shaqayso allahu akbar dhalinyarada soomaaliland aad baan idiin salaamayaa taageerayaasha UCID dalyadibad meel kasta aad joogtaan waxaynu soo gaadhnay maalintii codka la bixinayey waa maalintii ugu dambaysay xisbiga UCID ee ololaha xisbiga UCID waa xisbigii damdamti iyo qaxqaxdii u bedelay sadaqo waxaynu doonaynaa inaynu adduunka dhinac ka raacno nimaan meel gaadhini miyuu inawadi karaa waa maya waxay inawadi karaa nin mutacallina oo qiima leh oo qaayo leh oo adduunka laga yaqaano injineer faysal cali xuseen madaxweynaha mustaqbalka dhowi waxaan kaloo runtii halkan idinka faraynaa inaynu nabadgelyadana ilaalisaan si fiicanna u dabaaldegtaan idinkoo nabadana aad goobihii laydka soo qaada ku noqotaan ciidamada amnigana aad si fiican oo wanaagsan ula shaqaysaan walaalayaal maanta tartanka aynu ku jirnaa wuxuu soomaaliland u horseedi doonaa guul oo waxaa u baahan tihi isbeddelnaba isbeddelka dhabtiina wuxuu ku jiraa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka guul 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 anigu walaalayaal walaalayaal wax kale idiima haya cadaalad baa idii haya cadaaladdana kitaabka ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam waa kaakaas kaasaa kaga baxaysa qabyaaladda kaasaa kaga baxaysa musumaasaqa kaasaa kaga baxaysa abaaraha kaasaa kaga baxaysa sicir bararka kaasaa kaga baxaysa eexda walaalayaal waxa weeye maanta bi 7 sano ahaa kulmi yahay wadami haysataa walaalayaal gudaafada Hargeysa soo meelo arag ballan waxaan ku qaaday maalintan soo baxnay insha allahu tacaala baarista ku bilaaba dowladda hoose Hargeysa maxamuud ismaaciil maawel tifiga caalamiga ee bulsho magaalada Hargeysa.